Tani waa bilowga shaqada ay ku maareyso qoyskeeda oo ka kooban 8 caruur ah. Kal hore se ka joojisay qiimo dhaca lacagta shilinka Soomaaliga oo saameyn ku yeelatay nolosheeda. Maama Khadra Umar Sharif waxay korinta caruurteeda iyo waxbarashadooda ku maareyn jirtay gadida sambuuska iyo waxyaabaha macmacaanka ah oo badankooda ay ku socoto shilinka Soomaaliga. 8 ciyaal aan dhalay, 8 ciyaalna waxaan ka korsan jiray shishimooga iyo sambuuska iyo shilin Soomaaliga haddii hoos u dhacay. Saameyn weyn ay nagu yeelatay inaan macnaha ay noo shaqeyn wayso lacagtii. Maxaan ku dhahaasay alxamdulillaah, had shalay iyo daraad iyo maanta waa kala socotaa lacagtii. Ilaahay ama haddaas iskale suuqaas aan ka shaqaysan jiray lacagtii oo qiimihii hoos u dhacay. Maxaan ku dhahaa soo shaqeyn wayse shaqo la'aan aan ugu dhacday. Alxamdulillaah hadda lacagtii waa noo shaqaysaa. Ma haddaasna waxaa iskale dowladda qiimo dhici ku yimi lacagta shilinka Soomaaliga waxay saameysay qoysas badan oo ay ka mid tahay maama Khadro. Haatanse maalmo kadib way ka duwan tahay sida ay noloshoodii ahaan jirtay. Muddo kadib maama Khadro Cumar Shariif waxay taagan tahay suuqa iyadoo ka ganacsanaysa shaqadii muddo ka hor ay ka joojisay qiimo dhaca lacagta shilinka Soomaaliga. Dadka ganacsatada ah waxaan ku codsanaynaa sidii madaxweynaha kale hadda uu ii sheeg aan cabashada aan ugu jeedinay oo noogu qabtay maxaan ku dhahaasi oo garab nagu siiyey. Waxaan ku codsanaynaa dadka ganacsatada, suuqleyda, baqaarada, inay miskiimiinta oo ku nool magaalada inay garab siiyaan oo maxaan ku dhahaa wixii oo qiimihii wixii la gadaay hoos ay noogu soo dhigaan oo shilin Soomaaligiina sidii ay noogu socodsiiyaan. aan ii sheeg isku garabsano oo wixii maxaa ku dhahaa oo macquul aan ii sheeg maskiintiin sida ay ku noolaato saasaan ka codsanaynaa. Majaal madaxweyne, waa mahadsantahay maadaama aad guddi noo saartay cabashadeennana aad ka soo jawaabtay. Alxamdulillaah waa ku mahadcelinaynaa Ilaahay ama hadda iskale sharaftaas aad noo samaysay cabashada aan kuu soo cabanay oo noo tixgelisay waa ku mahadsantahay taas. Waa kaaga mahad celinaynaa taas Ilaaha mahad iskale. Saciid Cabdulaahi Dani, Shumakaad Qaadir Jaamac, Warbaahinta Dowladda Puntland, Garowe.